عد إسلام وركويس ما تصوب على ساقة دمرتك وبريوم بلا عذاك عتو لا ينقف إسلامي كوجاني والله وموقالك هيستا برها بالشدة وموقالك أن لسه حويني وأنا موقالك وقت كان نقول كلفي أنا كاميرات صهر فريسنو كان هذا لنا وموقالك عيدرين ضد بدن والشعب قدام قشله وموقال وصل كأمسكرين قف والبود ضمير له أو وحو أبوده وقلنا هيلين كرا قبل داسي مساكين تأه فالكاس اللي بقولك حال السلام عليكم داود يالك بسود هذا في حسد القناة دي تمر كور يسبق شهادة فلان سبسكرايب سر جنبنا الكركمه سياد النقطة داود وهو مقالة أنا كان سوق إنه لا جرى وشر لأصحابته اللي بدك كنا سود هذا مقالة أنت أنا قلت قلنا المقال كان كهل الدونا ودرن كيسي جارك يو حماسة دي سوته وحرر أنا سمع شير أوت فلاش أنا فاتوش حاجي official هلا سبسكرايب جرى channel كذا خيبته أصير community جنا صودقة سلام إذا comment جوه هرايو أيام أصوبي جرى دتك كله أباهن share outna numberkaas ay igala soo xiriiri karaan aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii toddobaadii ka hor ahayd laakiin hadda soo shacab baxday xaqiiqdeeda iyo si lamida waxyaabihii dhacdadaas ugu foosho xumaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira waxay tahay aaminaada ayaa xadka dhaafaysa mararka qaar waxaana la aaminayaa dad aan xitaa bani aadamnimada ka suurtoobin dhaqankii ugu xumaa bahdilkii ugu xumaa handadaadii ugu xumeed ayaa loo geystay gabar fanaanad abwaanad la yiraahdo Safiya Tusmo waddanka diyaana ku gudween meelaha mooyaan soo moogid korn horaba ibraysaday bir wax qaban waxaana hubaa inay sameysay dulqaad karti adkaysi iyo alle ku xirnaansho ma ogay maalinka la geeyay buuraas hoostooda ayadoo kaligeedii ah tima qaaban aan la ogeyn muuqaalka laga duubay ka hor wax lagu sameeyay wajigeedana ka muuqdo jirdil iyo garaacitaan ayaa haddana waxaa laga duubay video rakaata ah iyadoo la leeyahay haddaan ku dilo oo bartaan kugu tuuro buuraan hoostooda cidna kuma ogaanayso عد إسلام وركويس ما تصوب على ساقة دمرتك وبريوم بلا عذاك عتو لا ينقف إسلامي كوجاني والله ma Safiya Tusmo kaliya ama waxaa kaloo jira gabdho kale oo caqabadaha noocaas haysta ma Safiya Tusmo kaliya ayuu ninkaasi ku sameeyay ama gabdho kale oo uu rikaato ku haysto ayaa jira inta uu sidaas u sameynayana oo jacayl ma ahan oo nolol aan kula wadaaga ma ahan oo aan nolosha qaybsanna ma ahan oo waad i diiday oo jacaylkayga iyo noloshayda diiday ma ahane ilaan dartiisa intay ticket iyo passport u soo jaratay Soomaaliya u imaaday isaga say u hesho laakiin abaalkeeda wuxuu ka dhigay in maanta uu handado lacag ka qaato oo dhaho ku dila hadaa saan sameysana ku yeelaa waxaa laga yaabaa Safiya Tusmo inay hayso muuqaalo kale ama laga heli karo ninka telefoonkiisa ama gmailkiisa muuqaalo kale oo gabadhaasi ku handadayo wuxuu noqday muuqaalkii ugu argagax badnaa ma ahan muuqaal la dhahayo cod waayo waa la dul saaray ma aha war meel fagaara ah caqabadahaas iyo iqaabahaas ay gabadhaasi ku martay Somaliland saasay tahayna ninka sidaas yeelay iska laafiyoonaya oo iska socda waraysiyo dhiiba wuxuu taagan yahay ismaba guursan xiriir bas aan naga dhaxeeyay isbaarooyinku way badnaayeen isbaarooyin waxaan arki jirnay oo wadooyinka la dhigto isbaarooyin waxaan arki jirnay badda la dhigto isbaaradan qof dhan bani aadam ayaa la rabaa in akoonkiisa laga qaato isagoo la dhahayo waxaan ii sameey okay arrimaan waxyaabo badana ku kalifayo koow horta aaminaada qofka aaminaysa way jiraan dad badan oo bani aadan horta waxa walba waxa ka horeeya bani aadannimada hadaa garan weydana sharaftaada iyo sumcadaada dambe intaas hadaa garan weydana wax la dhaho xaqa inuu soo bixi doono cidna kuma jeedo cidna kuma arkaysa laakiin ilaah ayaa ku jeeda oo maanta ku daalacanaya arkaya gabadhaasi masaakiinta ah ee kontonleyda ah ee maalkeeda iyo wixii ay shaqaysatay maanta aad ugu handadayso inay ku siiso war wixii hore ku soo siisay oo nafsadeedii tahay oo maalkeedii tahay oo lacagteeda tahay abaalmarinteedii ma waxay noqotay inaad video ka duubto aad dhahdo haddaan ku dilo cidna igma ka haysato waxaa jira dad badan oo u sacabtumay baraha bulshada ninkaasi oo gabadhaasi dhaliilay eeda saaray waxaa sharaf iska leh oo maanta wanaag dhan iska leh dadkii gabadhaasi u dhimriyay maskaxda u dajiyay ilaaha maskaxda u dajiyay ee haddana sida fiican u sagootiyay ee nolosheedii dib ugu laabatay horta waa gabar karti badan wayna sheegtay waraysiyadeedii hore way ku sheegtay waxyaabaha aan igu dhacay
ay tiri waxyaabaha igu dhacay haddii maanta aan waayo aragnimo haysan lahayn oo qof weyn maanta ahaan lahayn waa waalan lahaa dadka qaar isdili lahaa nafsada isdhaafsiin lahaa Safiya Tusma arrinteedu waxay ku bilaabatay Gmail laga jabsaday waxaa laga jabsaday Facebook waxaa laga jabsaday Apple ID nina saan yeelay ilaa way jiraan wixii muuqaalo rikaata ah waxyaabo badan oo laga haayo dadku waxay ka hadlaayeen oo dhahayeen war gabadhaasi nin ayadoo shuminaysa ama shuminayaan waa ninka inta telefoon ku qabtay dhahaya muuqaalka ani ma ku dhex arkin laakiin dadkii qaar waxay dhahayeen ninkaasi baskoolada wataa gabadha wuxuu nagu handadaa dil wuxuu leeyahay ku dilaan sabab warinkaasi dad ma laha miya mas-uuliyiin ma joogaan miya meesha oo gabadhaas xaqeeda ma loo doodi waayay ama waxaa lagu dhameeyey qabiila lagu dhameeyo waxaa la yidhi gartasaan ha loo kala dhameeyo soomaalida ayaa u heelin karta soomaalida ayaa u doodi karta soomaalida ayaana ninkaasi gabadhaasi sidaasi u galay xaqeeda usoo saari kara maanta baraha bulshada waa caan qof walbaa yaqaan wax walbaa la sameeyaa laakiinse dhibaatada ku dhacday gabadhaasi ee u dulqaadatay iyadoo hooyo ah asxaab leh famil ah walaal leh waa ceeb gabar way kula dhalatay way ku dhashay adaa dhali kara waa qabtaa marka ceeb waaye in sidaas loo galo gabar Soomaaliyeed oo caan oo fanaanad wax walba waa miskiin indhaheeda laga dareema cabsida haysa waxay la kulmi doonto maalinkaas Ilaaha badbaadi ma ogeey dhimasho ah hadiiba muuqaalkaas laga duubay maalinkaas Ilaaha badbaadi hadallada qiirada leh ee qof walbana dareemi kara inay wax ku dhaceen waxa kamid ah markay dhahday bir haday wax tarayso bir horaad iyo biraysay waxba ay kama ka harsano saarabtana waa yeeshay waa soo waday inta ay keentay waa isi handadaysa waxa la meesha joogto ma taqaana boqoy bar meesha joog ma aqaaniina marka war iyo dhamaantiis Soomaalida si gaar ah gabdhaha ula hadlaa waliba gabdha waxa jira loola baxay single mothers fariintan iyaga u diraa oo qof walba maanta isku filan u diraa oo qof walba maanta shaqaysta u diraa oo siiba gabdhaha ha noqoto qurba joog ha noqoto maamo ciishay nolosha waxaad helaysaa qof adig ku rabo inta raadin lahayd qof aad rabtid oo lacagtaada waxaagi ku raadin lahayd hadaa raadisana qofkii ha iska ilaali inuu qofkaasi kugu danaysto war nolosha lacag ma ahan nolosha ma ahan hanti nolosha waa isfahan iyo qofkan inuu qofka kale ku qaracsan yahay lacagta waxaa ka horeyso horta isfaham waxaa laga yaabaa lacagta inay isku keen dirto oo fidno noqoto oo ninkan damac galo oo lacagtaadii damciyo marka muhiimadda waxay tahay fadlan qofka aad dooranaysid iska ilaali wayba dhacdayba wiilasha rabaadan inaan la hadlo war waxaa tahay qof weyn oo mas'uula oo maanta rijaal ah oo Ilaah boqolow ka dhigay ka sarmarsiiyay dumarka hasku dayin in gabar maanta walaasha oo kala ah oo maanta ilinteeda daadiso oo maanta nafsi ka gasho oo war mararka qaar waxaa la rabaa dadnimo iyo damqasho inuu qofka lahaado garasho inuu lahaado la rabaa waxaan waa jacayl waa xiriir wax yaroo qofkaasi dhaawac u geysata ayaa laga yaabaa in uu saameyn ku yeesho noloshiisii oo dhan qof la soo dhaawacay laga yaabaa inuu adig ku maciinbido oo uu ka rabo farxad uu ka rabo nolol wax walba adna aad dhaawac ugu sii darto taas waa dhibaato ishana mar walba way taagan tahay oo dhibaatada dulmiga lagu haayo gabadhaan wixii ku dhacay kulley Soomaali way kasoo jawaabi doontaa qof walba oo caana baraha bulshada ku jira ka hadli doona ha noqdo YouTuber ha noqdo qof walba muuqaalkan arka ha share gareeyo qof walba oo muuqaalkan arka ha gaarsiiyo intuu awoodo sababtuna waxay tahay waxaan rabnaa xaqa laga galay iyo dhibaatada loo geystay gabadhaas in Soomaali u soo saarto oo mas'uuliyiin dawladeed oo meesha jooga wax u qaban waayo oo dadkeeda wax u qaban waayo oo ninkii ku jeesjeesay oo intuu soo fadhiistay meel wuxuu dhahay waxa iga sii darneed gabadha wareysanaysa wax aniga ma qabo oo xiriir baa naga dhaxeeyay waa nin dhan oo weyn oo soo muuqaaladaas iyo jirdirkii dhibaatooyin kale u geystay oo inta usoo fadhiisay TV waa wareysi lagu dilay wareysi kale oo gabadhaas dhiibtay gabadha wareysi dhiibtay oo keebale wareysiisay waa la wareystay wareysigaas ayaa wareysi kale lagu dilaa wuxuu ayadoo isla Hargeysa joogtay ay awoodi weysay ninkaas inay xaqeeda ka qaadato in ninkaas ay dacweyso sababtoo ah wax walba Soomaalida waxaa hadda loo adeegsadaa power marka
soomaaliya ukici doonta soomaaliyana gabadhaas u dagaalami doonta maanta qof walba muuqaalkaas arkay kugu filan ma la qabay ama ma la qabin warqabash in la qabay in kale waxaa kaaga daran rakaataa lagu haystay awood iyo xoogaa lagu haystay gabadhaas wayna afduubneed laakiin ilaaha badbaadiyey oo gacantaasi kasoo bixiyey hadda xaqay u leedahay wax walba oo ninkaasi iyada dhex maray inay sheegto oo ay banaanka keento oo sir walba ay ka hayso ninkaas iyo sida u galay markaas waxaa taxadir muujin doona waxyaabaha lagula dhaqmo dumarka kolley muuqaalkan muuqaalo kale haddii ay jiraan oo soo baxaan waa idinla wadaagi doonaa idinkana waad ku mahadsantihiin bye bye